sidii aan hore u sheegnay mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13 November aanan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambeysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin waxa mowqifka xisbigu horena u sheegay imkana aan ku celinayna bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah dhammaan inta halka kala socota saxaafadda taageerayaasha xisbiga iyo bulshada reer Soomaaliland waan salaamayaa asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu salaan qiimo badan kadib waqtigan adag iyo waayaha bulshadu waxay maraysaa meel aan laga aamusi karin qoys walba waxaa haysta duruuf u gaar ah dhaqaale xumada jirta iyo waayaha adag ee lagu jira waa culays wada saaran bulshada maciishada cirka isku shareertay waa culays aan la dhayalsan karin in badan oo ladnaan lagu tuhmayey ayaa xaalkoodii ilaahu noog yahay maanta qaar badan oo gawaadhi watay ayaa shidaalkii awoodi waayey oo shaqadoodu soo lugeeyey waxaan tiri lahayn dan yarta aan basaska iska bixin karin iyo kuwa gaajo guryahoodii ka soo saartay ee suuqyada wareegaya ama ay masaajidada u geystay inay ka kacaan geed walba in gubtaa way hoos taalaa taasaana keentay inaan halkan isa soo taagno madaxda xisbigaana waa ka hadalo duruufaha jira xukuumadda oo u xil saarnayd way ka seexatay waajibaadkii laga sugayey waa haba yaraatee maanta ma jirto wax qorshe ah oo dhibaatada taagan lagu xalliyo waa inoo soo bandhigtay qorshaha keliya ay xukuumaddu haysaa waa inay sii joogto awoodda dalka iyadoo waqtigeedu dhammaaday wax mashaariic ah oo socota waa inala wadaagtay waxa ugu buuran oo ay ka dhigatay halbeeg ka dhigatay shaqo qaran bal waa yaabe 200 ama 300 oo qof ama wax la mid ah oo arday ah oo askarnimo la baro maxay kaga filan yihiin oo shaqo ka qaban karaan 500 ee kun have a million wax dhigta waxa muuqatay inaan xukuumaddu wax qorshe ugu talagelin balse waxa uun ay ugu talagashay inay dadka ku jahawareeriso waxaana isdul buuxiyey intaa yar aynu sheegaynaan marka horeba waxba ka tarayna dhibicda ah ayaa qorshe xumada xukuumaddu uu dhacay inay isdul fuulaan oo meel walba shaqaalaan loo baahan u tago maan ku talagelin inaan maanta ka hadalo laakiin xisbigu qorshe uu ka diyaariyey oo arintaa kaga jawaabayo ayaa insha Allahu ta'ala dhici doonta dhaqaalaha ah oo laf dhabarta nolosha wuxuu marayaa meel aad u adag u hooseysa meel aad u adag oo u hooseysa dadka aan dab shidan iyo danyarta xaaladoodu ay ku sugan yihiin xaalada ay ku sugan yihiin waa mid warwar leh qofkii damiir leh xukuumadu markii waqtigeedii dhamaanayay oo ay 4 habeen u hadsan yihiin ayay soo bandhigtay usbuucii hore shir dhaqaale ah oo ay tahay dhaqaalaha laga hadlaya wuxuu u muuqday maaweelo mana jirto wax qorshe ah oo ka soo baxay ama wax maalinkan maanta dadku ay dhibtii taagnayd kaga jawaabayso xukuumaddu waa inuu soo bandhigtay ma jiro duruufaha adag ee lagu jiro iyo sidii looga dabaalan lahaa ma sahlana qof kasta oo mas-uul ahayna way mudan tahay inuu wax iska weydiiyo waxaanu aragnaa waqtiga adag tala adag ayaa lagaga baxaa waayo qalafsan midnimo iyo wadajir ayaa lagaga gudbi karaa dhibaatada jirta haddii aan la isu kaashan oo qof kasta aanu ka barbarkiisa ka gelin oo ka qayb qaadan qof kasta gurigiisa ay ku gaaraysaa mushkuladana qayb weyn waxaa ka ah hoggaan xumada jirta ee dalka haysata hoggaan xumadaasoo ah cudurrada ugu waaweyn marka horeba curyaamiya ummadaha maadaama xukuumaddan waqtigeedii dhamaaday oo aanay waxba inoogu maqnayn waqtigan oo aanay qorshaba lahayn maadaama inoo muuqato duruufaha aynu soo sheegnay ee bulshada ku sugan tahay bulshadu wadani wuxuu arkaa xalka inuu yahay isbeddel yimaada oo lagu jaysanayo doorashooyinka doorashada madaxweynuhu ugu soo horeyso waxaana markhaatiga furay guddiga doorashooyinka oo ah hay'addii u xil saarayd in doorashada madaxtooyadu
ay tahay to ugu soo horeysa ee sharci ahaan diyaarka ah waxa muuqata in ay muddo iyo jadwal soo gudbiyeen ay ku qabanayaan komishiga doorashooyinka mowqifka xisbigu waa doorasho jadwalka ay soo gudbiyeen uu waafaqsan yahay balse waqtiga maadaama waqtigii sharciga aan lagu qaban karayn ay dhaaftay waxa ka dhalanaya arinta wax isweydiin iyo dambi ya suurta gelin waayay doorashada xukuumadii oo madaxweynuhu ugu horeeyay oo dastuurku amray inuu doorashada qabto oo xilka uu ka saaran yahay koobaad ayaa mas'uul ka ah waana in lagu la xisaabtamo golayaasha waxaanu leenahay waa in lagu la xisaabtamo ma aha in dhayal dhayal laga dhigo sidii aan hore u sheegnay mowqifka xisbigu waxa weeye inaan 13ka November aanan ogolayn wax ka dambeeya muddo kordhin ka dambeysa oo aan la isku waafaqsanayn oo laga heshiin waxa mowqifka xisbiga horena u sheegay imkana aan ku celinayna xisbiga wadani wuxuu ahaa xalkii lagaga bixi lahaa duruufa adag wuxuu diyaariyay barnaamijyo dalkan lagaga samata bixinayo xaaladda adag ee aanu soo sheegnay ma aha mucjiso ee waxaanu diyaar u nahay in aanu la wadaagno bulshada qof kasta la fariisano uu nala eego barnaamijkayaga haddii uu wax ku darsanayo iyo haddii wax ka garan waayo intaba diyaar baanu nahay sidaa garanaysaan dhammaantii la socotaan hore ayaanu soo gudbinay barnaamijka xisbiga oo dhaqaalaha maanta xukuumaddu ay farafaraynaysay u taag laadahay inaanu 2 bilyan gaadhsiino budgetka ayaa ka mid ahayd 5 sano xukuumadduna halkii maraysay way idinka arkayaa waxa ka mid ahaa ciidamada inaanu u dhisno 10,000 u dhisno oo guri dhisno ayaa qorshaha noogu jiray qorshayaasha soo dhami noomay suurto because maxay yeleen lama siinin bulshada awoodii namay siinin laakiin si hadii awooda ay na siiyaan taasaanu sameyn lahayn iminkana insha Allah ta'ala waa tan qorshaysan mustaqbalka waxaan uga gudbayaa safarka madaxweynaha uu dhawaan ka soo noqday wuxuu ila muuqdaa safar aanu jeedo lahayn oo la iskaga mashquulinayo doorashooyinka iyo duruufa adag ee soo sheegnay jaamacadda Hargeysa iyo Burco iyo Boorami oo uu tagay madaxweynuhu wax uu ardayda la wadaagay oo duruftii jirtay iyo shaqadoonkoodii iyo mutacallimiintii soo baxaysay uu la wadaagay may jirin hal haysiyo ama ereyo aan meesha ku haboonayn oo ama uu yiraahdo mas'uuliyiintii qaranka aan dharbaaxi gaadhay ama hooyadeeba ay soo fartay nin walba hooyadii wax soo fartay wax khayr leh haday ku soo fartay hooyada waa laga sugaya safarka madaxweynuhu kama jawaabayn baahiyaha iyo duruufaha waddanka haysta abaara jira iyo arrimaha adag ee maanta taagan kulamada ugu sawirtaa ee madaxweynuhu safarka ku soo galay dhamaan iyo hadallada uu ka jeedinayay sida uu caadada ahayd golo ka fuulka ahaa waxay u muuqdaan sida aynu soo sheegnay mid aan qorshe lahayn shaqaalaha dawladda ee madaxweynaha soo dhaweyntiisa lagu mashquuliyay iyagoo ku mashquulsan shaqadii qaranka waxaan u aragnaa inay tahay power abuse ama ku xadgudubka awoodda xeerkuna uu ka soo horjeeda ardayda maalmihii waxbarashada ay dugsiyada dhiganayeen laga soo guray safafka loo taagay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan waxay u muuqataa in waxbarashadoodii halkii kuwii soo baxay jaamacadaha ka baxayna qorshe iyo program looma sheegin ku wax dhiganayeen kaalaya oo halkaysa soo tubay soo dhaweeyo isacbiya ayaa ka muuqatay waana uu qorshaha dictatorka iyo ninka aan waxba u qorsheysnayn sida wadiya jeer yeelo waxaa ciidamo lagu caburiyay cid kasta oo doonaysay inay dareenkooda muujiso haday ahaayeen intii burco iska abaabushay haday ahaayeen ood weyne haday ahaayeen laascaanood iyo meel kasta waxa lagu caburiyay ciidamada lagu caburiyay waxaanu leenahay dadka xoog iyo jajuub kuma haysan kartido cod bay kugu doorteen waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhawaanahan hadlay oo sheegay mowqifkooda Soomaaliya lamana yaabin inay mowqifkooda sheegaan dad badan oo reer Soomaaliland ah ayaa isweydiinayay laakiinse waxaan leeyahay haddii mowqifkaagu yahay midnimo oo aanad maqli karin madaxbanaanida Soomaaliland iyo gooni istaageeda annagana mowqifkayagu waa madax bannaani iyo Soomaaliland oo beesha caalamka ka mid noqota iyo dadka Soomaaliyeed oo ah walaalo isku dub yaala
iyo dawlado iskaashada midnimada Soomaaliya rabitaan bulsho ayay ku timi ee rabitaanka siyaasiinta kuma iman goonisutaaga iyo madaxbanaanida Soomaaliland waxay ku timi rabitaanka bulshada reer Soomaaliland waana arin aan ahayn ugub ee ku qoran charterka UN-ta United Nations-ka in ummaduhu ay masiirkooda xaq u leeyihiin inay ka taliyaan ay ka tashigooda nin kasta oo hoggaan loo doortay waqtiba uu leeyahay dadka Soomaaliyeedna waxay ku qiimeyn doonaan dhalka uu ka tago madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay wixii aad Soomaaliland tarto iyo wixii aad dib u hagaajin u geysataa taariikhdi ku gali doonta ee ka fiirso haday tahay hadal iyo ficilba waxaan wala aaminsanahay xisbigana ah mawaad noqofka xisbiga wadanina ah in wada hadalku xal yahay waa bulshada Soomaaliland iyo bulshada Soomaaliyeed wada hadlaan kana timaado bulshada ka timaado go'aanka ay qaadatay oo ay bulshada reer Soomaaliland 97% u codayeen madaxbanaanidooda waxaan u leenahay mawaaqifta si shakhsi ah ay u qaadanayaan siyaasinta Soomaaliya ee aan ku saleysnayn saldhig u lahayn mowqif bulsho annaga mowqifkayagu waa mid bulshada u codaysay oo codka bulshada ku fadhiya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland